kene tosi usisand umatahe nerobi tutega jukutaye tusmeisa jukjigan tulab. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asxaab qaaliga ah wa idin salaamay meel kasta oo adduunka aad ka joogtiin. Galab wanaagsan soo dhawaada. Waxaan samaysanaynaa galabta mask vitamin C iyo saliid vitamin C oo aad iyo aad u fiican. Vitamin C yacni wuxuu macruuf ku yahay wajiga aad iyo aad u qurxiyaa. Wuxuu samaynayaa wajiga waa ku qurxinayaa, wuu ku dhalaalinayaa, liisha uu kaaga dhigayaa in wiji saafi ah oo baby ah oo qurux badan oo cad oo maasha Allah ah oo ku siinaya vitamin C-ga. Wuxuu kaloo sameynayaa in madmadowga wajiga galo oo ka bixinayaa. Wuxuu u fiican yahay in maxal dhahay duqnimada camal u fiican yahay qofka iidoo yar oo duqnimada ay kusoo dadagayso kale, yacni ka hortago u yahay in wajiga way ku jiidayaa wiji maasha Allah. Yacni vitamin C-ga wajiga aad iyo aad uga shaqeeya iyo jirka xataa. Marka asxaabta soo dhawaada in galabta waxaan samaysanaynaa vitamin C mask waaye iyo in saliidiisaan samaysanaynaa insha allah. Yacni saliidda waxaa waaye waxaan ka samaynaynaa bortuqaal aan ka samaynaynaa, in orange peel aan ka samaynaynaa insha allah. Asxaabta soo dhawaada ka faa'iidaysi wacan. Marka hore saliidaan samaysanaynaa waxaan ka samaysanaynaa in laba shay bisaan ka samaysanaynaa, sahal waaye asxaabta. In waxaan ka samaysanaynaa saliidda saytuunka iyo in maxal dhahay orange peel powder. Waxa waaye in bortuqaalka qobkiisa waaye janalkana waa ku jiraa anoo sameynayo. Sidaan u sameynayo in hooska fiiriya insha allah, bortuqaalka qobkiisa waaye oo la qalajinayo oo bacdeena la shiidayo waaye. Marka waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado oo bortuqaalka qobkiisa ah iyo waxaan ku darsanaynaa saliidda oo maxal dhahay oo saliidda saytuunkan ku darsanaynaa. Marka qiyaasaan ugu shubanaynaa saliidda saytuunka ilaa ade rubac bakeeri camalan ku shubaynaa. Gabdhaha oo wejigooda saliidda leh, saliiddan waxay ku bedeli karaan saliidda qumbaha. Saliidda qumbaha wejiga saliidda leh waa u fiican tahay oo nabraha leh, lano saliidda qumbaha waxay dishaa bakteeriyada dishaa. Si fiicana iskugu qasaynaa, kabacdina waxaan samaynaynaa dhaladan si toos ugu shubaynaa. Ma u baahna in dab la saaro oo dab lagu kariyo. Saanim in maxal dhahay ay waxay ku noqonaysaa in saliid oo saliid vitamin C. Hadda saliid kalan kusii dareynaa adi qiyaasta waxaa la rabaa rubac bakeeri camal saliidda. Haddana dhaladan aan ku shubanaynaa. Ma u baahno in saacada yacni maalmo badan in markina oo la suga ma u baahno. Lix saacadood camal haddii ay kuu qasnaato caadiya u isticmaali kartaa insha allah. Waataasaa saasay kusoo baxday saliidda, saliid oo murakaz ah oo maasha allah ay kusoo baxday. Markay kala degto yacni waa ruxaysaa waa qasaysaa, waxaa u sugaysaa ilaa lix saac, xataa hal maalin ha kuu qasnaato ama hal habeen ha kuu qasnaato, kabacdina si toosa u isticmaali kartaa. Ma u baahna in markina oo maalmo badan la sugo. Haddana waxaan samaysanaynaa maaskadii aan samaysanaynaa. Waxaan ka samaysanaynaa hal xabo oo vitamin C ah. Waxaan ku qasanaynaa maa wardi aan ku qasanaynaa ama biyaha ubaxa.
محير ادي او ما وردي ام كشبينا waxaa u sugeynaa ilaa uu ka istaagayo yacni burinta oo burinaa ilaa uu istaagayaan sugeynaa yacni ma isticmaali karno hadda sidaan uu yahay yn si toos ma u isticmaali karno lainna wuxuu sababaya hadhowte marka si toosa u isticmaasho asoo si fiican yacni burinta oo burinaayo oo u degin wuxuu sababaya duldulaalka wejiga waasac ka dhigaya oo weyneynaya waxaa la rabaa inuu dego oo biyo caadi camal noqdo kabacdi waxaan ku darsanaynaa nashaan ku darsanaynaa ama waraankan ku darsanaynaa هل قاد أو رانجة iyo waxaa kaloo lagu daraayay oon hilmaamay asxaabta waxaa umaleynaya inuu ii yaalo oo talaajada ku jiro marka dambe arkay inuu ii oolin waxaa lagu daraa zabaadi ku dareysa ama yogurt qaadada yarta ku dareysa oo zabaadi ah ama yogurt ama caanaha fadhiyo caana garoor ku dareysa iyo vitamin e oil vitamin e oilka marka maka badineysid waxaa ku dareysa 3 dhibcood camal ku dareysa على رباس ساس نوع هذا ما شاء الله كبعد نحاول استعمال سوي جيجاجو نظيف إيه أمر نساء حكوا هاي نساء لبعضن دقيقة إلا أدي إنه ساعة ملاكو هاي نساء كبعد نو أسكت دقيسة يعني مركز أسكت دقيقة كبعد نحاول استعمال نساء كريم مرتب أما كريم كأو مسترايسر كاستعمال نساء وحكوا درسنا نساء سليد إن فيتامين سي كان درسنا نساء دبي عكسي نساء kabacdina wejiga marinaysaa saliid oo vitamin c-ga wejiga aaday u qurxisaa wejiga miintay ka ilaalisaa way yareysaa way caddaysaa jirka iyo wejigaba maasha allah way caddaynaysaa maasha allah aad iyo aaday u qurxisaa iyadana saliidda oo vitamin c-ga asxaabta qaaliga ah videogeena maanta intaanu ku egyahay waxaana idinkaga mahadcelinayaa daawashadiina quruxda badan videoga like iyo share dhaha haddii aan ugu cusub tahay oo marka kuugu horeysay oo videogan kusoo gaaro subscribe dheh beelkana furo si oo video walba aan soo gelino uu kusoo gaaro insha allah waxaanoo ballan ah videoga dambe wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh